dowladda federaalk soomaaliya ayaa war rasmi a ka soo saartay hubkii shalay lagu balelaqaystay deegaan hoostaga magaalada caabudwaq ee waqooyiga gobolka galgaduud kaas oo u gacan galay maleeshaadka deegaankaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ay la socdeen hubkaasi waxaana ay sheegtay in si sharci daro ah dalka ay kusoo geliyeen ganacsato kadib markii laga war helena ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee ku sugan aaga gobolka galgaduuda hay-adaha amniga dowladda federaalk soomaaliya oo si joogta ula socdaa isku dayada hubka sida sharci-darada loo soo gelinayo dalka ayaa waxay maalintii shalay ay gacanta ay kusoo dhigeen hub kooxka ganacsata hubka sharci darada ay ka soo geliyeen dhinaca etobiya oo ku beegan gobolka galgaduud ayaa lagu yiri warsaxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha dowladda soomaaliya waxay intaasi ku dartay in ciidamada amniga uo la wareegay gawaarida ay waddada u galeen maleeshiyaad hubaysan kadibna u suurta gashay inay la wareegaan qaar ka mid a hubka sida ay ku caddaysay warsaxaafadeedkeeda laamaha amniga ayaa marka ay gacanta hubka ay ku soo dhigeen ayaa waxaa jidgooyo u dhigay maleeshiyaad hubaysan taasina waxay sababtay in hubka qaar ka mid a uu gacanta u galo maleeshiyaadkaasi ayaa lasii raaciyey qoraalka waxaa kaloo ay dawladda sheegtay ina haatan ay waddo dadaalo dheeraad ah oo lagu soo celinayo hubkaasi waxaana ay ugu baaqdeen odayaasha deegaanka inay gacan ay ku siiyaan ciidamada hawlgallada ka wada halkaasi si loo soo qaban lahaa maleeshiyaadka ugu dambeen waxaay dowladda dhex sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto cid kasta oo kulug yeelataa falkaas oo halis ku ah amniga guud ee soomaaliya cabdiclialinduuliye goobjoog muqdisho oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga abstore iyo blay store abka dahabalas